magacaygu waxaa la yiraahdaa Zakariya Muhammad Luqman. Gabadha la helay maanta waa walaasheyda, waxaa la yiraahdaa Habsa Maxamed Luqman. Maanta ayaa la helay alxamdulillah, ilaahay fadligiisi. Maanta ayaa maaragtay subaxii aroortii anaa la isoo wacay, waxaa la yidhahay gabadhii waa la helay, kaali u imaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. YouTube-kan aad daawanaysid waa Shaakir. Haddaad ku cusub tahay, fadlan noo subscribe garee, noo se share garee, like, commentna hakiina waa. Muddo badan ayaan kala maqnayn, in badan kadib waa isku soo laabanay, maasha allah. Barnaamijkeenna maanta wuxuu ku aadan yahay gabadhii lagu afduurtay Kenya, Nairobi. Ayaan maanta waxaan iga haynaa arrin xasaasi ah oo farxad leh, oo maaragtay dadko dhan ma ay ka farxinayaan, ay ka farxinayso. Waayo gabar maqnayd oo gabar Soomaaliyeed oo dadkeedii ay ku walbahaadsanaayeen, ayaan maanta waxaan inii wadaa inay gabadhii la helay, gabadhii ay ciidamada maaragtay lasoo badbaadiyeen, ciidamada sirdoonka ay soo badbaadiyeen, gurigiina loogu tegay. Gabadha barnaamijkeedii wuxuu ka bilowdaa la yidhi laba gabdhoodoo saaxiibay ahaayeen, sidii walaalkeeda uu sheegayo. Waxaa lagu lahaa gabar baa lacag, waxay ku lahayd gabadha la qabsan doonaa lacag wax ku lahayd, waxay ku lahayd gabar kaloo saaxiibadeeda. Markaasa waxay tiri saaxiibay, maanta lacagtaadii baan kusoo siinayaa. Oo sidii wiilka gabadha hadda laga afduurtay walaalkeeda uu sheegayo, uu dhahay 600,000 bay ku lahayd, waa lacag $6,000 ah, mathalan $6,000 ah. Marka waxay tiri niyo, waxay tiri abaaye, maanta lacagtaadii baan kusoo siinayaa, soo baxay raac. Gabadhii way raacday, waxay aaday meesha lagu afduuban doono guri ka mid ah bee la geeyey. Ilaa waxaa looga shakisan yahay gabadhan kale ee Soomaaliyeed ee lacagta lagu lahaa inay gabadhan mashintay oo afduurtay baa looga shakiyey. Waxay tiri soo baxay raac, gabadhii way raacday. Waxay salaada maqrib baa meel ku qabatay, salaada maqrib bay dhahay waan tukanaynaa, waan tukanayaa. Gabadhan wax lagu lahaa waxay tiri aniga sugayaan salaad iskuma fiicnin. Gabadha wax ku lahayd baa salaad yara tukatay. Salaada iyadoo ay ku jirto ayay imaadeen nimanka mishinka oo caag haan wato, haan afka laga gooyey wato ay imaadeen. Haantiba gabadha lagu dhahriday. Marka waxaana iskeenaynin haanta sidee lagu soo diyaariyey. Gabadha inay guriga joogto sidee lagu ogaaday. Gabadha inay mishinka ay guriga ay joogto sidee lagu ogaaday. Marka waxaa wax ka dambeeyo gabadhii lacagta lagu lahaaba wax ka dambeyso. Sidaasaa la filayaa. Waayo niman tuuga ah ma soo diyaarsan karaan haan wax lagu ridayo. Marka caqligaada iyo maskaxda markii la qiyaaso, waxay noqonaysaa misha bay noqonaysaa arrintaas. Waxaan u daynaynaa walaalkeed baan dhagaysan doonaa qaabka uga hadli doono, iyo qaabkii gabadha loo qabsaday, iyo qaabkii loo soo badbaadiyey. Annagu waxaan weeyo waxaan ka maalmaminaha kama hor dhacayno, waxaan dhagaysanaynaa, waxaan haynaa walaalkeed la dhashay ayaa haynaa, oo ayada gabadhii la afduurtay la dhashay, asagaa faafaaloonayo, asagaana ka faaloonaya gabadha walaasheed, walaashiis qaabkii loo afduurtay iyo qaabkii loo soo siibayaba. Walaalkii Shaakir, waan dhegaysanaynaa insha allah, waana salaamayna, waxayna leenahay fadlan noo sii share gareeya, noo subscribe gareeya, walaalaha iyo asxaabtaada la wadaag. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Magacaygu waxaa la yiraahdaa Zakariya Muhammad Luqman. Gabadha la helay maanta waa walaasheyda, waxaa la yiraahdaa Habsa Maxamed Luqman. Maanta ayaa la helay alxamdulillah, ilaahay fadligiisi. Maanta ayaa maaragtay subaxii aroortii anaa la isoo wacay, waxaa la yidhahay gabadhii waa la helay, kaali u imaaw. Marka waxaa laga helay xaafad oo Nairobi ku taalo oo la dhaha Kayole, meeshii gabadha lagu afduubay, meesha magaalada xaafad ka mid ah ayaa laga helay. Maya, booliska ayaa soo badbaadiyey. Haa, ayadoo guriga talaadadii hore ay naga tagtay ilaa talaadadii iyo maanta shan beri ahaan way maqneed, hal guri ay ku xirteen. Gurigii ay ku xirteen baa maaragtay ayadana waxay u malaynaysay inay dad la joogo, nimankii afduubtay lama joogin. Markaas markii ay soo kacday ayaa maaragtay ay qaylisay. Markay qaylisay, naag meesha maraysa oo xaafadda u dhow ayaa maqashay. Markaas maxaa meeshan ku keenay, tiri daaqadda ay kala hadashay, waxay tiri meeshan iyo
talaadadii ayaa la keenay marka ma garnaay ilaa meeqabri aan ku jiray makasaay marka booliis igu yaray tiray booliistii aw imaaday meesha guriga waxaa ku xirnayd qufulo waaweyn ayaa ku xirnaay qufulihii booliistii way jajibisay gudaha ay gashay gabadhii ay ka soo saartay marka saasay booliistii lagu keenay gabadha han oo tangi ah markay gudaha gelinayeen ay tangiga madaxa ay ka gooyeen jawaan ay ku rideen markaas ay maartay tangiga ay ku rideen ay guriga ku geliyeen jir ahaan maartay waxbay ku dhudhuftayeen way gagaraaceen wajigay ku dhudhuftayeen waxay warsadeen yaani ehelkeeda qofkii oo laga xariiri kara markaas gabar walaasheen oo markaas safar jirtay ay nambarkeeda siisay marka nambarkaas ayaa maartay dadka toogada ay naga soo xariirayeen anigana Nairobi ay joogay markii hadda maanta aan wareystay maxaa nambarkaygu siin waysaan dhahay because of the security purpose adiga magaalada joogta inay ku dhibaan ayaa maartay aan nambarkaagu siin waayay tiri marka waxaa jirtay video baraha bulshada maalmaha la waday oo gabar la jirdilay gabadha la jirdilay iyo gabadhaan kula dhalatay waa hal qof waay haa hal qof waay waa maalintii ay meesha guriga ay gelinayeen ayay maartay wajiga ka xireen ay mar hore markii oo meesha ay ka soo qabanayeen ay maartay jirdirka meesha ay kaga bilaabeen feer iyo waxbay ku dhudhuften dadkii gabadha afduubay mid la soo xiriireen iyo waxaabiina dhexmaradeen dadkii oo gabadha afduubay wayna la soo xiriireen wayna la hadlayeen waxay dhahayeen gabadhiin anaga gacanta ku hayna anaga waxaan nahay dadka oo dadka afduubta dad dilaa ma nihin dadka afduubtaan nahay lacag haddaad nasiisid 5 million ah oo u dhiganta $50,000 haddaad nasiisin gabadhiin waa helaysin marka waxaa jiray muuqaal